dadladda taiwan oo diyaarad hub ah ka dejisa magaalada hargeysa xukuumadda somalilan oo war lama filaan ah ka soo saartay diyaarad la sheegay in hawada lagu celiya saacadihii lasoo dhaafay waxaan eegi doonnaa daawadayaal xiisadda u dhexeysa dalalka soomaaliya iyo somalilan oo sii xoogeysanaysa iyo sidoo kale somalilan oo wacad ku martay inay duullaan kaga jawaabi doonto faragelinta dowladda dhexe ee soomaaliya ay ku hayso madax banaanida iyo sidoo kale qarannimada jamhuuriyadda barakaysan ee somalilan waxaan eegi doonnaa daawadayaal xogo iyo macluumaad ku saabsan xiisadda soo cusboonaatay ee u dhexaysa somalilan iyo soomaaliya oo laga yaabo in gacanka hadal ay isku baddasho xilli dowladda soomaaliya xilligan dagaal uu kala dhaxeeyo etoobiya oo ku xadgudubtay qayb ka mid ah biyaha soomaaliya waxaan idiinsoo gudbinayaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyey khilaafka saddex geesoodka a ee u dhexeeya dalalka somalilan soomaaliya iyo sidoo kale etoobia qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa qeybtan aseyeese hadi muqaasooaao waakacodsaa inaad lytanoosaarto aad sii sheergarayso sidoo kale hadii aad ku cusubtahay barteen yotubk sbrbnsgambal o marwalbakuusoo gaaran wararka iyxogaa xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbino aad baad umaasanti dhammaantiin iskusoo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal sida hordhaca warka aada uh, ku daawateen dowladda taiwan ayaa diyaarad uhub ah waxa ay ka dejisay magaalada hargeysa iyada oo sidoo kale halkaasi ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda wasiirka difaaca somalilan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golayaasha dowladda ayaa garoonka diyaaradaha ee cigaal international waxa ay ku soo dhaweeyeen wufuud caalami ah kuwaa oo ka socday dalka taiwan oo xiriir wanaagsan kala dhaxeeya jamhuuriyadda barakaysan ee somaalilan waxaana intaasi kadib xukuumadda somalilan lagu wareejiyey hub iyo sidoo kale saanad ciidan oo aad u fara badan oo loogu talagalay taliska milatariga somaalilan oo haatan dagaal xooggan markaasi kula jira qolyaha horarka ah ee ku sugan magaalada laascaanood iyo sidoo kale dowladda dhexe oo hadda iyadana qorsheenaysa inay faragelin ku samayso xukuumadda somalilan tan iyo markii wafdigaasi ay si ka degeen magaalada hargeysa waxaa baraha bulshada si weyn lagu faafiyey in dowladda soomaaliya gaar ahaan hay-aadda duulista rayidka ee dowladda ay hawada ku celisay diyaaraddaasi la sheegay in taywan ay markaasi ka soo kacday sidoo kalena lagu celiyey hawada deegaanada somaalilan markii ay maraysay si aan u xaqiijinno wararkaasi baraha bulshada lagu faafinaya saacadihii lasoo dhaafay waxaa noo suurto gashay inaan xihiiro kala duwan la sameyno mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda somaalilan waxaana noo xaqiijiyean in arrintaasi aysan waxba ka jirin intaasi kadibna waxaa la soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa oo looga hadlay wararka been abuurka ah ee baraha bulshada lagu faafinayay saacadihii lasoo dhaafay warmurtiyeed kooban oo ka soo baxay hay-adda duulista iyo madaarada jamhuuriyadda barakaysan ee somalilan ayaa u qornaa sida tan waxaa ay bulshada soomaaliyeed iyo bulshada somaalilanba la wadaagaysaa hay-adda in madaarka caasimadda ee cigaal iyo madaarada kale ee dalkuba ay maanta marti geliyeen dlmaadyadii joogtada ahaa ee sida caadiga ah u imaan jiray waxaa kaloo hay-adda duulista iyo madaarada jamhuuriyadda somaalilan ay dadweynaha ogeysiinaysaa in ay markaasi socdaan shirar muhiim ah oo ku saabsan arrimaha hawada jamhuuryadda barakaysan ee somalilan go'aanada shirarkaasna wakhtiga ku habboon ayaan bulshada la wadaagi doonnaa ayaa lagu soo koobay war-saxaafadeedka ka soo baxay ugu dambeyntiina waxaan qaadi doonnaa tallaabo adag oo markaasi aan ka qaadi doonnaa dowladda dhexe ee soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay hay-adda duulista ee jamhuuriyadda barakaysan ee somalilan intaasi kadib dowladda soomaaliya ayaa dhankeeda waxa ay ka hadashay diyaaradda maalintii labaad laga celiyay hawada deegaanada somaalilan dowladda federaalka soomaaliya ayaa mar kale hawada dalka ka celisay ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka diyaarad ka diiwaangalshan dalka taiwan isla markaana ku socotay dhinaca magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan diyaaradda oo ahayd sida la sheegay lambarkeeda tirada markaasi hadda aan sheegi karno b afar j e iyo sidoo kale ayaa markaasi xilligaasi la celinayay waxa ay ka soo duushay magaalo la sheegay inay tahay sharjah ee dalka imaaraadka iyado oo ku socotay magaalada hargeysa ee xukuumadda somalilan sidoo kale waxa ay hay-addu sheegtay in diyaaraddu ay ku guuldaraysatay inay bixiso macluumaadka kargo ay markaasi ka wada tirsan yihiin hay-adaha caalamiga ah diyaaradda ayaa ku guuldaraysatay in ay bixiso macluumaadka xamuulka ay waddo waxayna qaadatay ama ay qaaday hay-adda duulista rayidka go'aanka sharciga ah oo dhigaya in hawada soomaaliya aysan soo geli karin diyaarad aan markaasi loo haynin macluumaadka ujeedka safarka iyo waxa ay sido waxaana dib loogu celiyey diyaaraddaasi in ay markaasi soo gasho hawada soomaaliya ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka kasoo baxay hay-adda duulista rayidka ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay somalilan oo ku aadan diyaaradda hase yeeshee saacadihii lasoo dhaafay war-saxaafadeedkan markii uu soo baxay waxaa war xasaasi ah soo saartay dowladda somalilan oo sheegtay in arintaasi aysan waxba ka jirin islamarkaana duulimaadyadii imaan jiray somalilan ay si joogtaha markaasi u imaadeen saacadihii lasoo dhaafay wararkaasna ay yihiin warar been abuur ah oo warbaahinta markaasi lagu faafiyey khilaafka u dhexeeya somalilan iyo sidoo kale soomaaliya ayaa hadda sii xoogaysanaya waxaana laga yaabaa in arrintu ay isku baddasho gacanka hadal iyada oo somalilanna ay haatan diyaar markaasi u tahay inay ka difaacato hawadeeda cid kasta oo kusoo xadgudubta qarannimada iyo jiritaanka ummadda somalilan si kastaba haatee dowladda federaalka soomaaliya ayaa la daalaa dheceysa culays weyn oo ah xilligan kaga imaanaya dowladda itoobiya inkastoo hadda somalilan culeyska ay dhankeeda saartay dowladda dhexe haddana somalilan waxa ay sheegtay in marnabo aysan dheg jalaqu siin doonin culeys kasta oo dowladda dhexe kaga yimaada dalal badan ayaa hadda garab istaag u muujiyey somalilan oo ay ka mid tahay dowladda taiwan oo saacadihii lasoo dhaafay hubkii ugu badnaa abid ka dijisay garoonka cigaal ee internathional iyada oo arintaasna ay abuurtay xasaasiyad weyn oo xilligan dowladda dhexe ee soomaaliya ay si weyn markaasi uga hadashay si guud waxaa laga yaabaa in xiisaddan ay isku baddasho gacanka hadal sida ay hadda wax u socdaan iyada oo madaxweynaha somalilanna uu si cad u sheegay in marnaba somalilan aysan ka waabsan doonin wax kasta oo markaasi lagu soo faragelinayo sidoo kalena saacadaha soo aadan somalilan waxa ay sheegtay in tallaabo militeri oo deg deg ah ay qaadi doonto